Degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta si heer sare looga xusay xuska maalinta 18ka May, waxaana bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale ay gabi ahaanba saaka isugu soo bixin weyneynta maalinta 18ka May. Bulshada degmada Qoryaale iyo ardayda dugsiyada ayaa socod luga ku soo maray wadooyinka degmada iyo fagaarayaasha magaalada Qoryaale. Intaasi ka bacdi waxay isugu soo biyashubteen khayriyadda degmada, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilaa Jaamac Muuse oo bulshada reer Qoryaale ugu hambalyey sida fiican ee isku soo abaabuleen. Intaa ka bacdi maanta waynu wada garanaynaa maanta waxay tahay raggii iga horreeya dhammeeyey, maanta waxay tahay. Anigu waxaan u yar leexanayaa Qoryaale. Qoryaale maanta meel fiican baad maraysaa, horumar baad gaadhay. Ilaa boqol arday, oo reer Qoryaale ah ayaa labada sane soo socda sekretari iskuulka ka baxaya. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, maamulaha dugsiga sare ee magaalada Qoryaale iyo mas-uuliyiin kale. Waa maalintii dhidibada loo taagay dowladnimadan, qarannimadan aynu maanta ku naaloonayno, aynu ku fadhino. Waa maalintii dhidibada loo taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaalilan ay ku xardhan tahay laa ilaaha illallahu muxammadan rasuulullah. Maanta waxa weeyaan waa maalin aynu xusayno 18kii May. 18kii May ujeeddooyinka aynu xusayno maanta waxa weeyaan dee halkan isaga sheegi mayno. Dhammaana waxa weeyaan waddanka waa laga xusayaa, saasaa looga xusayaa. Ujeeddooyinka loo xusayaana waxa weeyaan waa maalinta aynu la soo noqonay goonistaaga Jamhuuriyadda Soomaalilan. Waxay tahay maalintii xornimada Soomaalilan ee aanu dhiigga u soo daadinay oo laga soo raray Rabadaan oo dhangaagaalay ku cadowgii ay moodayeen Soomaalilan inay ka guurtay xuskeedii 18ka. Maanse yaroo gaaban aan ugu sheegayo inay Mayba bisha Soomaalilan tahay 15ka in ayaamaheeda yihiin ayaan halkan idin ka sheegaya walaalayaal. 18ka May waa maalin sugan oo sagal iyo barwaaqo leh, Rabbi bayna siiyo. Waa maalintii sareedada, sahalkiina guure, guuraan calankeenna saarne, nacabku ka selele, hurda lagu seexde, aynu samaha gaarnay. Innaga dawladeennu duniday u tahay hormood, innaga dawladeennu dulmi way ka caagan tahay, innaga dawladeennu dacaad weeyo waa hubaal. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jokar, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.